وفد علوس و هقامين يا قدوميها قبل كتوك لير عبدو احمد عاير يا مانتا كورمير حقيقة راديسة ugu kurgalaya xaaladda nololeed ee deegaanka gobolka Togdheer ku soo gala bixiye degmooyinka Koonfurta iyo Hawdka ee gobolkani waftigan bada saabka ayaa qayb ka ah yanduqa degmada Burco taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka ay sidooyasho wasaaradda xanaanada xoolaha iyo caafimaadka intii ay kormeerkoodan ku guda jireen ayaa xadhiga ka jireen mashruuca kala duwan ee dawladda hoose ee degmada Burco oo hormuud u yahay maayirka Burco Maxamuud Axmed Xasan dhegalaabay ka hirgeliyeen degmooyinka War Cibraan iyo Dhoqoshey gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo ka hadlay xarun caafimaad oo lagu wareejiyay mas'uuliyiinta caafimaad ee gobolka iyo degmada War Cibraan ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay duqa Burco oo ku tilmaamay mid ku suntan waxqabadyada muuqda ee la barbar taagan yahay degmooyinka gobolka Togdheer maayirka Burco Maxamuud Axmed Xasan dhegalaabay ayaa isna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xaruntan caafimaad ee degmada War Cibraan heshay oo ugu muhiimsan buu yiri baahiyihii deegaanadani ka jiray taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Maxamed Faarax oo ay mas'uuliyiinta degmada War Cibraan ka codsadeen in ciidanka uu soo kordhiyo degmada isla markaana dhismaha rug boolis oo dadweynaha degmadu iska waxu qabso ku dhiseen inuu waxa ka dhiman uu buuxiyay ayaa sheegay in ciidamada uu soo kordhin doono degmada isla markaana wixii karaankiisa oo isagoo la kaashanaya maamulka gobolka ka degmada iyo taliska guud ee ciidanka booliskaba ay ka qaban doonaan saldhigaasi waxaa kale oo iyaguna hadalka ka soo jeediyay gudoomiyaha degmada War Cibraan ku xigeenkiisa kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer kuwaas oo dhammaantood soo dhaweeyey waxqabadka ifaya ee maayirku ka qabtay deegaankani sidoo kalena isla maanta waxay maamulka degmada Dhoqoshey ku wareejiyeen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ka degmada Burco xarun ay degmada ku yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir duqa degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan dhegalaab isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka ayaa sheegay in mashruucdan ay qayb ka yihiin GBLG-ga la markaana degmada Dhoqoshey ay u heshay buu yiri iyadoo ka mid ah degmooyinka ugu xoolaha badan degmooyinka gobolka Togdheer gudoomiyaha degmada Dhoqoshey duqay waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maayirka Burco siduu markasta u garab taagan yahay degmadan Dhoqoshey isla markaana wax muuqda ka hirgeliyay bay dhaheen degmooyinkani degmooyinka kale ee waftigani maraya ay ka mid ahaayeen Nasiye, Sanyare, Ballihiile, Waraabeeyo oo ay ka socoto mashaariic biyo xidho oo maayirka Burco hor kacayo ugu dambeyntii duqa degmada Burco ayaa u muuqda mid shaqadiisu ku eekeen magaalada Burco balse waxqabadkiisu ku fiday isla markaana gaadhay degmooyinka gobolka Togdheer Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi Aynaba News magaalada Burco.